maalintii labaad ayuu galay shir ay qabteen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista arrimaha dastuurka ku meelgaarka ah oo ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, wasaaradda dastuurka Hirshabeelle iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa muhiimaddiisu waxa uu ahaa la tashiga culimada diinta iyo aqoonyahanada Hirshabeelle ee ku dhaqan magaalada Johar. Shirka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka cutubyada 5aad ilaa iyo 9aad ee dastuurka, iyadoo la falanqeeyay talooyin iyo aragtiyo muhiim ah oo ay soo bandhigeen ka qaybgalayaasha kulanka. Culimada diinta iyo aqoonyahanada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ayaa door muhiim ah ka qaatay wada tashigan, iyagoo soo jeediyay fikrado iyo talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dib u habaynta cutubyada muhiimka ah. Waxaa sidoo kale xubnaha ka socday guddiga ay soo gudbiyeen ujeedka laga leeyahay in bulshada aragtiyo ay ku yeeshaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muxiidiin Xaashi Dalmar, ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay ujeedka laga leeyahay shirkan. Maanta waxaan u fadhinaa wada tashiga dastuurka sidiisa inaan calaaqad leenahay waayo culimada iyo dastuurka. Horta maxaa ka dhexeeya ilaa dastuurka culimada lagala tashtaa la yidhi, aqoonyahanka lagala tashto. Marka calaaqada ka dhexeysa dastuurka iyo culimadu maxay tahay, aqoonyahanka iyo culimadu maxaa ka dhexeeya, intaas inaan wada fahamna dhammaantiin muhiim waaye. Runtii dastuurkeenna waxaa la waddan muslimaha nahay, boqolkiiba boqol muslim ah, sunni ah dastuurka naga, intaas isaga isaa qeexaya. Marka halkaasay ka bilaabata horta calaaqada iyo isku soo dhawaanshaha iyo sida isku leeyihiin dastuurka iyo culimadu, halkaasaad ka fahmaysaa. Dastuurkana wuxuu sheegayaa wax kasta ee ka hor imaanaya shareecada Islaamka waa waxa jiraan lagu bandhaqmi karo, sharcina ma noqonayaan. Halkaas sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha dastuurka ayaa dhankooda ka sheekeeyey geedi socodka wax ka beddelka dastuurka iyo in ay tahay markii ugu horreysay oo bulshada ay cod ku leeyihiin. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Dalmar, wasiirka wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle, xubnaha guddiyada guddiga madaxa bannaan iyo xubnaha guddiga la socodka dastuurka, culimaadiinta, aqoonyahanka halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Maxamuud oo ka socda guddiga la socodka dastuurka. Runtii laba qodob baan rabaa inaan isku taago. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaan u malaynaa dastuurkan oo ah kii ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa waxay ila tahay 2012-kii baa si ku meel gaar ah ergo u ansixisay 800 ruux 850 wuu qabyo ahaa in la dhammaystira ku qoran isaga laftirkiisa caddaynaya. Runtii 12 kadib inuu qabyo ahaado waa duruufo jiraa keenay. Maanta marka runtii fursad loo helay in ma aragtay la qabyo tiro, waynay u malaynmaayo in horena aanay u dhicin dalka intuu dowlad ahaa in laydiin yimaado oo deegaankiina laydinku yimaado oo masiirkii xeerkii dalka lagu dhaqi lahaa tala laydinka weydiiyo. Horena uma dhicin, midka ku meel gaarka ahaana xitaa ma dhicin. Oo kaliya sida la sheegay oo akhyaartu isku xigsata ay sheegaan in qof la arkaba maskaxdiisa oo ka shaqeysiiyo su'aalaha meesha ku qoranne oo qof la arkaba sida asaga ay la tahay iyadoon cid wax u tilmaamayn, iyadoon meel loo calaamaynayn, qof la arkaba sida asaga ay la tahay inuu uga jawaabo asagoo maanka ku haaya. Waxa uu ka jawaabayay inay yihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed, dadka hadda nool oo hadda jooga iyo kuwa dhalan doono, imaan doono iyo kuwa ka sii dambeeya, masiirkoodi waa wax gacanta aad ku haysiin. Ma dhicin dastuur Soomaaliyeed ee inta la qaado dadka la weydiiyo ee la yidhaah fikraddiina ku dara. Markay ugu dhoweed waa u codeeyeen, waa markii ugu dhoweed. Marka hadda inay maanta joogto codkiina ku dara, fiiriya wixii aad qabtiin, kan waa khaldan yahay, kan waa saxan yahay dhaha. Iyada lafteeda waxaad arkaysaa inay tahay tallaabo in horay loo socdo. Ujeeddada marka oo aan u soconana waxa waaye inaan idiin soo gaarsiino wax ka beddelka dastuurka, ra'yi wadaagga bulshada lala wadaagaya aragtidooda inaan idiin soo gaarsiino. Waxaan soo xulnay waxa waaye 33 su'aalood oo u baahan in go'aan laga gaaro. 33-daas su'aalood go'aanka laga gaarayo
وحلبق في سدة حقف إيميل أنت اللي في ديستة إيجوان كجاري سما ومصير واي المها وسامين دونا أديو وسامين دونا دل كسان ما هانا دل كسبدل أبو صور هذا بمجري جرين إنه أنت هذا الدستور أنت الذين كان الذين دهريين وقدر وقدم بين وزير كدستور كهير شبع لا محمد عبد الرحمن أي كقيب قليا شكد البضي إن أرقتيده ذا أي سوق بيان dul gobolad kirshabeelle u qaabilsan arimaha dastuurka in aan halkan ku soo agaasiino oo aan soo dhaweyno ee hay'adaha u qaabilsan dibeegista dastuurka ee ujeedada kulankan waxa waaye kulan la tashi ah ku aadan cutubyada dibeegista dastuurka ee cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalad ee waxaanu muhiimadnu waxa tahay sidaad ka warqab taana dastuurkan waa heshiis bulsho ee kulmaan ee sida wasiir caala hore u sheegana وحو البوكو رمانا يا شرع الإسلام كوفادي شريف سوريا حاشور باينت الشبالة مقالة الجوهر انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سويا هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة